dan qaran waxaa badashay dan gaara afar dhibicshan waxaa lagu badelay xisbi yu b d la yidhaahdo hubkiio al-shabaab in lagula dagaalo la rabayna waxaa lagu hubieyey reere gaara dhaqankani waa dhaqankii labakun toddobiio tobanilaa iyo labayi labaatan intii u dhaxaysay aan diiday wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo maanta warqaddiisa is-casilaadda qore ayaa sidaasi qoray wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta cabdirashiid jiri waxa uu iska casilay xilkiisii uu ka hayay xukuumadda raiisul wasaare xamse cabdiberre waxaana istiqaaladda iscasilaaddiisa uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha cabdirashiid waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan maamulka jubbalan iscasilaaddiisa waxyaabihii uu ku sababeeye waxaa ka mid ahaa in xisbiga u b d uu noqday midka iska maamusho dowladda oo dhan danqaranna loo bedelay dana gaara iyo mid shakhsiyadeed warqadda ayaa u qornay sida tan mudane raiisul wasaare salaan iyo kadarin kadib waxaana in muddahaba ise soo taraya hubantila'aanta siyaasadeed ee dowladda federaalka soomaaliya waxaana dareemayaa inay ka leexatay dhabbi iyo amniga iyo horumarka lagu gaari lahaa iyadoo u jihaysatay jid qhardajeexa oo u horseedi kara dalka iyo dadkaba burbur iyo kala tag ku yimaado howlihii in muddaha lasoo yabyabayey mudane ra-iisual wasaare markaan arkay habdhaqanka xukuumadda loogu yeero dan qaran oo aanan u adeegaynin danta ummadda soomaaliyeed ay keliya noqotay mid ka shaqaysa dana gaar a ka dib markii aan arkay in habdhaqankii xukuumaddii laba kun toddobiitoban ilaa iyo labai labaatankii aan kaga hor imid mid la mid a ay maanta wadaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya ka dib markii aan arkay in hannaankii awoud qaybtigaa afar dhibicshan ay soomaali ku heshiisay isla markaana ay dadku ku qanacsanaayeen uu meesha ka baxay lana bilaabay in nidaam xisbi oo yu b d amadda murjadiid loogu yeedho waanan ahayn wax sharciya in wax lagu qaybsado ka dib markii aan xaqiiqsaday in xukuumaddii federaalka soomaaliya ay go'aansatay in si gaara loo takooro qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka waa buntland iyo jubbaland hana karee bin khatumo lana yiraahdo looma joojinayo kuwaasoo ah dadka iyo deegaanada aan ugu fadhiyo kursiga iyo xildhibaannimada islamarkaana aan ku matelo golaha fulinta ayna ku howlan tahay sidii aan deegaamadaasi kor ku soo xusay loogu abuuri lahaa colaad iyo xasiloona dare siyaasadeed ka dib markii aan arkay in la dagaalanka al-shabaab ay xukuumadda u jihaysay deegaano gaar ah waan si good loogula dagaalamaynin deegaanada ay ku dhuumaaleynsanayaan iyadoo dhammaan hubkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in dalka la wada gaarsiiyo si gaara loogu naasnuujiye deegaano gaar ah kadib markii aan arkay in aysiiso caalamiyah oo xukuumaddu ay soo bashay aan sidaa furnaana loola wadaagin shacabka soomaaliyeed golaha fulinta iyo golayaasha sharci dejinta toona sidaa furnaanna aan loo horkeenin ummaddii dhammeed markaan ogaaday in halku dhigii ahaa soomaali heshiis ah dunidana heshiisla ah wuu noqday wax kama jiraan oo ay dagaalo sokeeyo ka socdaan meelo badan oo dalka ka mid ah sidoo kalena dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaaka ah aysan wada shaqayn ka dhaxaynin waxaan go'aansaday in maanta oo ay taariikhdu tahay dda nofembar inaan iska casilo xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxaana dadka aan matalo ugu shaqayn doonaa xilkii ay ii soo wakiisheen ee golaha sharci dejinta aniga oo mar walba danaha deegaan doorashooyinka aan matelo ka horumarin doono middeyda gaarka ah oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga abstore iyo blay store abka dahabalas